kulankan oo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Somali Save ee kadhisan dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ka soo qayb galay qaarkamid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town ee nawaaxigeeda iyo masuuliyiin ka socday qaarkamid ururada bulshada ee ka jira dalka Koonfur Afrika kulankan oo lagu qabtay hotel Cape Town ee ku yaala magaalada Cape Town ayaa waxa uu ahaa mid baaq loogu dirayay baarlamaanka Soomaaliya si uu meel mariyaan golaha wasiirada cusub waxaan ugu baaqayna baarlamaanka inuu ansixiyo xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay Umar Cabdirashiid Cali Sharmaake waxaan doonaynaa in la taageero dadkii Soomaaliyeed kuwa dhibaateysan kuwa wax walba haya dawladda Soomaaliya naftirkeeda oo hadda cusub la taageero kuwa suuqa ku dhibaateysan waxaan leenahay ku talinaya umada Soomaaliyeed midnimo ma hays qabsadaan baarlamaanka Soomaaliya wuxuu matalayaa oo u taagan yahay mujtamaaca Soomaaliyeed qaybaha kala duwan hadii aysan marka meeshii laga sugayo inay qaranka caawiyaan aysan golaha baarlamaanku aysan baasgareynin dareenka dadka qurba joogta ah runtii ma wanaagsano waxaan ka codsanayaa insha Allah taala hadii message-kan uu gaaro inay golaha wasiirada ay ansixiyaan waxaan ku celinayaa in baarlamaanka Soomaaliya uu noo ansixiyo golaha wasiiradana waxaan ka rajaynaynaa gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda inuu wax ka qabto dhibaatada qurba joogta ku haysato caalamka dhanka kale jaaliyadda ayaa cambaareeyay boobkii dhawaantan loo geystay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Soweto oo ah deegaan u dhow magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika gaar ahaan waxaan rabaa in carabka ku xoojiyo waxa ka dhacaya Soweto iyo agagaarheeda waa arrin xanuun badan oo aad noo dhibtay waa jeclaalahay inaysan soo noqnoqon oo taas oo kale aysan mar dambe aysan ku dhicin shacabka waxaad ogtihiin Soweto waxaa ka dhacday 500 oo dukaan oo Soomaali ah ayaa la baabi'iyay waxaan marka anoo message-kan ka faa'iideysanay walaalaha Soomaaliyeed oo dhibaato ku dhacday waxaan leenahay dhibka idin gaaray waa nala kiin gaaray waxaad ogtihiin safaarad ayaa in muddo ka furan oo 3 sano ku dhawaada haddana saasay tahay maanta awooddeedu waxay gaarsiin la adahay inay dadkii la soo boobay xataa ay tiraa waan ka xunahay anigoon dhaleeceynaynin haddana inaan dareenkayna muujina lagama maarmaan waaye kulankan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli toddobaadadii la soo dhaafay oo boob ka socday deegaanka Soweto oo u dhow magaalada Johannesburg Abdikarim Mursal Universal TV Cape Town